qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka ee gobolka maroodi joox oo maalintii shalay soo gaadhay gudaha magaalada boorame ee xarunta gobolka awdal ayaa waxay maanta kulamo kala duwan la qaateen qaar ka mid a hoggaanka dhaqanka ee gobolka awdal. Kulankaasi oo muddo dheer socday ayaa waxaa lagaga wada hadlayay sidii loo xoojin lahaa taageerada xisbiga kulmiya uu ku leeyahay guud ahaanba deegaanada galbeedka Soomaaliland iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada deggan gobollada awdal iyo maroodi jeex. Markii uu kulankaasi soo gabagabooday ayaa waxaa ka warbixiyey Suldaan Daahir Gaboobe oo ku hadlayay afka salaadinta dhaqanka ee gobollada galbeedka Soomaaliland, isagoona soo dhoweeyey taageerada xisbiga kulmiya ee gobolka awdal, sheegayna in loo wada diyaar yahay in laga wada qayb qaato in codka si wada jira loo siiyo xisbiga kulmiya. Ayaa waxa uu sheegay xisbiga kulmiya ee uu musharaxa ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Sayli Ciwaan ka aqbalay, waanan qaadanay, waanan ku heshiinay. Intaasi kadib ayaa isaguna geestiisa waxaa xaggaasi ka hadlay Abiib Xasan Filfil oo ku hadlaya afka salaadinta dhaqanka ee gobolka Maroodi Jeex. Ayaa waxa uu sheegay hortayada fadhida oo aanu arrimi aan la nimeednay aan falanqaynay oo ahaa codsigii aanu soo jeedinay siyaasiga ahaa, oo codsigeeduna waa in ay codka iyo taageerada xisbiga kulmiye oo ku sharaxan yahay musharaxiinta mudane Muuse Biixi Cabdi ay cod na siiyaan codkooda iyo taageeradooda iyo yuhuuntoodaba ay na siiyaan ayaanu codsiga weydiisanay. Codsiga aanu weydiisanayna si fiican oo mudakarnimo oo muuqaal leh ayay nooga aqbaleen, waana ka mahad celinaynaa mar hore iyo mar dambe. waxaana nagu ballan qaadaynaa wixii shuruudaya wixii ballano bilaa shuruud wax shuruud ahani jirin inaanu u wada halganno wax wada qabsiga iyo istaagaarsashada iyo talinta Soomaaliland iyo waxqabadka noo muuqda ee ka dhexeeya labada beelood oo codsigii naga aqbaleenna waanu ka mahadcelinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Si kastaba ha ahaatee, kulamadani oo muddo labo maalin ka sii socon doona magaalada Buurame ee xarunta gobolka awdal ayaa waxaa lagaga wada hadli doonaa sidii loo dardar gelin lahaa taageerada xisbiga kulmiye ee gobolka awdal iyo isdhexgalka bulshada awdal iyo maroodi jeex. Cabdillaahi Daahir, Wacaystiifiga Caalamiga Saab, magaalada Buurame.